wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud cabdullaahi cumar ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport. Wafdigan oo ribootka si ballaadhan ay ugu soo dhaweeyeen safiirka Soomaaliland u fadhiya waddankani Kenya maxamuud cabdullaahi jaamac sifir ayaa wasiirka iyo safiirku waxay u soo boqoleen isla markiiba goob uu ka dhacayo shir heer caalami ah, isla markaasina si miqaam heer dowladnimo ah loogu soo casuumay wafdiga ka socda jamhuuriyadda Soomaaliland. Wafdiga ka socda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ahaa wafdiga kaliya ee sidii heer dowladnimo loogu soo casuumay shirkaasi, isla markaasina kaga soo qayb galay meeqaan dowladnimo. Shirkan oo ahaa mid lagaga hadlayay sidii loo sug lahaa aqoonsiga uu qofku gaarka u leeyahay, sida kaararka moobilada, baasaboorada, haysarooyinka, kaararka codaynta iyo simikaadhada moobilada, iyo sidoo kale kaararka bangiyada iyo waxyaabaha la halmaala. Dhammaanba agabyadaasi ayaa ahaa mid ay ka soo qayb galeen shirkado aad u fara badan oo ka kala socda ugu yaraan 60 dowladood oo heer caalami ah. Dhammaanba shirkadahaasi ayaa waxay soo dhaweeyeen in qof kasta loo sameeyo aqoonsi si loo sugaba yidhaahdeen ammaanka caalamka. Waxay sidoo kale dhammaanba 60 dowladood ee ka soo qayb galay shirkaasi caalamiga ah ay jamhuuriyadda Soomaaliland ugu hambalyeeyeen dhinaca ammaanka iyo dimuqraadiyadda ballaaran ee ka jirta dhammaanba geyiga Soomaaliland, iyagoo oo dhammaanba 60-kaasi shirkadood ee ka kala socda 60 dowladood ee ka soo qayb galay shirkaasi ay dhammaantood ballan qaadeen inay maal gashadaan gebi ahaanba geyiga Soomaaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi uga ballan qaaday wasiirka wasaaradda ganacsiga maxamuud cabdullaahi cumar iyo sidoo kale danjire cabdifataax siciid axmed inay soo dhaweyn doonaan 60-kaasi dowladood ee sheegay inay maal gashan doonaan geyiga Soomaaliland. We have a very progressive and conducive investment environment in my country. We have a policy that supports foreign direct investment. We have interesting packages for foreign investors, including a tax holidays in the first 3 years of the business. You would be able to repatriate your wealth, and after 3 years you will be able to pay less income tax. Recently we issue, Somaliland government issue a company, we're doing the e-passport, which happily I've got here, Somaliland passport, the old one, but now hopefully next few months we actually expecting e-passport will come out. Sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Agas Elematic oo ahay shirkadda soo qaban qaabisay shirkan ballaaran ayaa waftiga Soomaaliland ku amaanay sida ay u soo ajiibeen, isla markaasina ay ugu aqbaleen isugoodii oo ahaa inay kala soo qayb galaan shirkaasi. Excited as a country to host delegates, Honorable Minister for Commerce from Somaliland and his entourage from the country. So we will be happy to work together, and we are very pleased to see and have a guest, a very important guest from neighboring country Somaliland. Kadib gabagabadii shirkii markuu halkaasi soo dhamaaday ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kala hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud cabdullaahi cumar, waxaanu faahfaahin ka bixiyay ujeedada uu shirkani ku saleysnaa iyo faa'iidada uu leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan maanta imid dalkan Kenya oo aan umid wadahadallo aanu la leenahay hay'adaha xukuumadda dalkan Kenya ee ganacsiga iyo sharaa'iga kale ee dalka reer Kenya iyo investors kale oo maalqabeena oo dalkan fadhigoodu yahay. Waxaa kaloo sida halkan shirkan weyn ee caalamiga ah ee lixdan dal ay iskugu yimaadeen iyo sharaa'ig fara badan oo dalalka ka soo jiraan, waxaan u muuqataa halkan inay yaalaan shirkado fara badan oo ka qayb geli kara horumarka dhinac walba leh ee Soomaaliland ka socda. Waan ugu faraxsanahay shirkan labada cishe socday inaan ka soo qayb galno oo shirkadaha caalamka ka socda oo dhan ay yimaadaan Germany, Switzerland, all over the world, and oo runtii shalay bilaabmay maantana la soo gabagabeeyey. Runtii waa farxad ayay noo tahay, doonaya inay runtii maalgashi ku sameeyaan ama xiriir la sameeyaan xukuumadda Soomaaliya sida wasiirka uu sheegay, and runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo. Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah goobta keliya ee dalalka lagaga hadlo afka Soomaaliga ah ilaa iyo hadda kow ka ah waddanka keliya ee si xor ah ay dadweynaha ku nool iyo codkooda ay si xor ah u dhiiban karaan, isla markaasina ugu dooran karaan cidda ay rabaan, ayaa laga yaabaa shirkan waxyaabaha ka soo baxay in ay ka anfacaan dhinaca doorashooyinka iyo waxyaabaha la halmaala. Cabdillaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Nairobi.